الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وبعد فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه فيما يرويه الإمام البخاري في صحيحه ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام قالوا يا رسول الله ولا الجهاد قال ولا الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء أو كما قال صلى الله وسلم وبارك عليه ولا ليال ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan dhammaanteen uga mahad celinaynaa nicamka faraha badan kuwa aanu ognahay iyo kuwa aanaanu ogeyn oo ilaahay raxmaddiisa iyo ludfigiisa inagu shubay oo nagu manaystay ayaan ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala walaalayaal muxaadaradeennu maantay waxa ay ku saabsan tahay fadliga ay iska leedahay tobanka dilxija iyo yowmu carafa maalinta la yidhaaho yowmu carafa in badan oo innaga naga mida walaalayaal waxa ayan u kala soocnaynba maalmaha kale iyo tobanka dilxija way iska nool yihiin way iska socdaan noloshoodu si dabiici ah ayay isaga socdaan iyaga oon kala xasuusnayn mawaasimta khayriga ah iyo xilliyada sida gaarka ah ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo nafaxaadka iyo barakaadka iyo ajirka faraha badan iyo xuraynta ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xuraynayo in badan oo xaq u yeelatay in la cadaabo dad badanaa maalmahaba aan garanaynin oo iska socda uun waxa ayaan darro ah marka walaalayaal inaannu garanayno oo maalmaha ay nooga soocan yihiin maalmaha adduunyada qaarkoodna ama inta badanba wax nafciya aan noolahayn waxaa la xasuusan yahay maalinta xurnimada la qaatay waxaa la xasuusan yahay xataa maalintii faraxalka waxaa la xasuusan yahay maalinta la xusayo banooniga la xusayo ama koobka lagu tartamayo waa la xasuusan yahay maalmaha kalena way nooga duwan yihiin laakiin walaalayaal maxaa dhacay oo dareenka diineed inaga qaaday waan u garan la'nahay maalinta ilaahay subxaanahu wa tacaalaa addoommadiisa uu deeqda faraha badan uu siinayo leanna waxa weeye qofku marka uu xasuusan yahay maalmahaasi fadliga ay iska leeyihiin markaas uunbuu shaqeeyaa oo uu cibaadaystaa oo uu dadaalaa waxay dadka ganacsatadu ay og yihiin oo ay xasuusan yihiin mawaasimta tijaariga ah ama maalmaha ganacsigu uu aada u fiican yahay ama ganacsigu aada ribixa iyo faa'iidada looga helayo maalmaha kale way uga duwan tahay waxaa la doonayaa marka walaalayaal maalmaha ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu deeqda bixinayo inay nooga duwan yihiin maalmaha kale walaalayaal tobankan bishan la yidhaaho dilxija tobanka maalmood oo ugu horeeya waa 10 maalmood oo qaali ah waa 10 maalmood oo ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku weyn waa 10 maalmood oo ambiyada iyo rususha uu ugu khayr badan yahay nabigeena maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh agtooda ku weynaa sidaas awgeed tobankan bishan dilxija ama bisha carafo ugu horeeya fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin waxaa ku tusinaya in ilaahayba uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala rabbigaa ku dhaartay jala jalaaluh
ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay waalfajri walayaalin cashrin waxaan ku dhaartaahu alle leeyahay subxaanahu wa tacaala habeennada tobanka ah habeenada tobanka ee maalmaha tobanka ah ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay haddee waxaa ilaahay uu ku dhaaranayana waa wax ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo sharaf weyn ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacaala maalmahan tobanka marka walaalayaal tasbiixda aad samayso subxaanallaahi aad tidhaaho way ka qaalisan tahay wayna ka ajir badan tahay subxaanallaahida maalmaha kale aad dhehaysid qur'aanka juska qur'aanka ah ee maalmahan aad akhrisanayso wuu ka ajir badan yahay wuuna ka khayr badan yahay maalmaha kale juska qur'aanka aad akhrin jirtay sadaqada maalmahan tobanka dilxija aad bixinayso way ka ajir badan tahay wayna ka khayr badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinayso camal walba noocuu doonaba ha noqdo maalmaha kale samaynta aad samaynayso wuu ka khayr badan yahay maalmahan wuuna ka faa'iide badan yahay wuuna ka ribix badan yahay maalmaha tobanka dilxija acmaasha la samaynayo hadday noqon lahayd salaadii hadday noqon lahayd soomkii hadduu noqon lahaa maaragta sadaqadii ay noqon lahayd hadday noqon lahayd ixsaanka dadka fuqarada iyo agoonta loo samaynayo tillaab walba oo ilaahay hortiisa aad u qaadid way ka khayr badan tahay tillaabaha kale ee khayrka ah ee maalmaha kale la qaadayo sidaa walaalayaal waa inaannu ku baraarugno arrinkaana waxaa tusinaya xadiis imaamu axmed ibnu xambal kitaabkiisa musnadka uu ku warinayay xadiiskaasi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi maa min ayaamin acdama cinda allahi walaa axaba ilayhi alcamalu fiih min hadihi alayaami alcashr faakthiruu fiihinna min altahliil waaltakbiir waaltaxmiid ayuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskaa imaamu axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey wuxuu xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh maalmo ma jiraan ilaahay agtiisa uga weynin badan oo ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha tobanka bishan dilxija ah tobankan dilxija maalmo ilaahay uu ka jecel yahay oo ilaahay agtiisa uga weynin badan ma jiraan sidaa awgeed akharu alculamaa culimmada intooda badan akhar ahlulcilm dadka ahlulcilmiga intooda badan waxa ay ku tageen oo ay leeyihiin bal xataa tobanka ugu dambeeye ramadaan maalmaha tobanka ugu dambeeye ramadaan waxaa ka khayr badan ay leeyihiin tobankan bishan dilxija uga horeeya markii laga soo reebo habeenada markii laga reebo maxaa yeelay habeenada tobanka ugu dambeeya ramadaan habeenadooda way ka khayr badan yihiin habeenada bishan dilxija tobankeeda laakiin markii labada maalmaha laysbarbar dhigo oo la tartansiiyo maalmaha tobanka ramadaan ugu dambeeya iyo tobanka dilxija maalmaheeda tobanka dilxija ayaa fadli badan xadiiska imaamu axmed wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam maalmo ilaahay uu ka jecel yahay ilaahay agtiisana uga qaalisan ilaahay agtiisa uga khayr badan ilaahay agtiisa uga weynin badan ma jiraan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maalmaha uga khayr badan ilaahayna uu ka jecel yahay tobanka dilxija nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi faakthiruu fiihinna min altahliil waaltakbiiri wataxmiid maalmaha gudahooda ku badiya tobanka dilxija ku badiya towxiidka laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah laa ilaaha ila allah towxiidka badiyuu yidhi tobanka dilxija nabigu sala allahu calayhi wasalam maadaama camal la sameeyo camalkii uu ugu jeclaa uu yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala tobanka dilxija acmaasha la samaynayo takbiirtana badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar xamdiga ilaahay maalmaha ku badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam alxamdu lilah